Soomaali maxay ku mahmaahad jirtay? Eedda awaalay ma ilmahaaga lagu aaminaa? Qisadan waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Qofkii dhageystana isweydiinayo, bini'aadan oo sidaan u qalbi xun miyay dunidu ku nool yihiin? Haa, way ku nool yihiin. Caadil ayaa qisadan na tabinayo, wuxuuna u dhashtay dalka Kuwait. Bismillah al-Fattah al-Aliim, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulihi al-Kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal ku soo dhawaada Kuwiin H Som, waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtiin ee xilli walbo idin tahay. Waxaan idiin wada rajaynayaa khayr caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, ku soo dhawaada qalbi furan, aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waa mahadsantiin inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamina caajisay man laa yashkurinnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadiis kale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkana waxaa rajaynaya inaa caafimaad qabtiin. inta xanuunsan ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allahumma aamiin. Jimca mubaarak aan ku salino nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Allahumma salli calaa sayidina muxamed wacalaa aali muxamed. asxaabteeda qaaliga ah, qisada sidan ayay u dhaceysaa. Caadil wuxuu u dhashtay dalka Kuwait, wuxuuna leeyahay qisadeeda sidan ayay ku bilaabaneysaa. aniga iyo xaaskayga waxaan isku guursanay jaceyl, ayuu dhahay. kadibna jaceylkii kadib ilaahay muddo aad iyo aad u dheer owlaad ma nagu irsaaqin. 5 sano markii aan isla nooleen ayuu allah subxaana watacaalaa uwad nagu irsaaqin. ma aysan ogeen xaaskayga in ay uur leedahay. markaas kadib ayay marar badan ayay xanuun dareemtay. horeyna maadaama ay uur u qaadin ma aysan fahansaneen. kadib waxaa dhacday in ay aado dhakhtarka oo dhakhtaradda ay u soo sheegto in ay uur leedahay. runtii aad iyo aad ayay u farxday. markii ay guriga imaaday, inta aan aniga kasoo laabanayo oo shaqada aan ka imaanayo, way sugi weysay. runtii markii aan imaadayna waxay igu dhahday, caadil uur ayaan leeyahay. markaaseeti ayaan aad iyo aad u farxay. haddana waxaan dhahay, ma hubtaa mise waa igu kafta moosaa? waxay dhahday, arrintan waa arrin aad iyo aad u farx badan oo muddo dheerna aan soo sugeynay. wax aan ku kaftamo ma ahan, waa run. dhakhtaradeyda ayaana ii soo sheegtay in aan uurka leeyahay. muddo kadibna waxaad naqan doontaa aabo oo jaceylkeeni wuu xoojismayaa. 5 sano kadib ayuu allah subxaana watacaala uwad ku irsaaqay. wixii la joogaba maalintii la tiriyo, bishii la tiriyo, waxaa lasoo gaaray xilligii dhalmadeeda. markii lasoo gaaray ayuu leeyahay, caadil ayaa haween aad iyo aad ayay u xanuunsatay. markii ay xanuunsatayna hurdadii ayay iga kicisay. waxayna igu dhahday, xanuun ayaa ihaayo caadil. markaaseeta ayaa waxaan dhahay, waan baxaynaa isbitaalka ayaa ku geynayaa. isbitaalkii ayay soo aadeen. inta ay gaariga saarnaayeen ayaa xaaskii caadil, maanta dhan waxay leedahay aniga ma isdareemooyi, aniga ma ogi inaan noolaanayo. markaas ayuu wuxuu leeyahay, cudubileyso, cabsidan dhan waxaa kaa keenayo maadaama aad hore wax u dhalin in aad cabsanaysid. isdeji. markaas ayay aamustay. haddana mar kale ayay ku celisay, haddii aan aniga dhinto cunugeygi ii ilaali. markaas ayuu caadil waxyar wuu ku xanaaqay. wuxuu dhahay, cudubileyso, waxaas wax jiro ma ahan. markaas cabaar markay socdeen ayay waxay qabatay gacantiisa. kadibna gacantiisa markay qabatay, gacanteeda ay saartay, ayay haddana caloosheeda sii saartay. markaas ayay dhahday, caadil may jeceshahay? markaas ayuu wuxuu ku dhahay, see ku jeclaan waaye, haddaan ku jeclaan lahayn intaan ma kula joogi lahay. sidoo kaleetana markaan kusoo guursanayana jeceyl ayaan isku soo guursanay, waad og tahay. maxaa maanta kugu dhacay? markaas ayaa waxay dhahday, hal wax ii ballanqaad, haddii aan cunuga dhalo oo aniga cunugeyga aan qaban waaye, gacantan aan kugu qabtay cunugeyga ku qabo sida hooyanimada uu u dareemo, ayay dhahday. runtii caadil markaaseeti wuxuu dareemay, aad iyo aad ayuu calool xumo u dareemay. markaas ayuu wuxuu dhahay, isdeji, waana dhaleysaa, cunugaagana adiga ayaa dhabtaada saaranayo. runtii qisadaaneeti aad iyo aad ayay calool hur u tahay. markii aan aniga dhageystana aad ayay ii taabatay oo way iga oysiisay. asiga xitaa markuu akrinayay hal mar qisadiisa uu bandhigay,
هل المرأة في كيس اسم قوانين أويناي إن ما دام ونفتي سدلمي نفت عنقي سندلمي بلنتي حاز كيس وإلوبي إن مركز أي واحد عدي إن باوركي أنت وسعدي مربوح أي وشيء زي مركي دم بوحيد عدي أنيقة منولاني سببتو إن إنا نولاني إن سيدة كوغاتي أيوده هاي مركز أي راد وحان كوغاتي إن أن أنيقة عنقيقة لجوغين أو عنقيقة ناك سبب ونقنيسو إن أي تشو أما وو إن أي سكودايسو إن أي ديباتيسو مركز أي وحوده هاي وحاسيتي ديب مالهان وسواز إسكداف مركز أي وحان سو أدنا يوده هاي إسبتالكي مركز أي إسبتالكي إمانا يالده هاي وإن الدلسيو أو خوض وخيبت لالتانك أي قشو مركز أي وده هاي هاي أنيقة نوان لقلايا مركز أيا دخاتير تكديدين إن أولا قلو عادل مركز أيا بحيرا هذا هاي هدو ونكيغ إراعينين أما بإلا قلينين حال مر نكيغ إن الله هدلو أيان روا دردارن كي أودن بي أي سينيس لكن أسيغ مدرين سنين من أمي سنين إن إلي منيسو إن ددك مركي أي قفك واح أشيغ أيان أفكوض أيا واحا سارن مركي أود إن تو أيا وحو قفك ماانتنا لعسا سيدهي سيساسو يدهاي marka adiga way soo waday oo meel gees ayay la soo istaagtay markaas ayay dhahday caadil ii balanqaad in cunigeena haduu dhashto in aad in hadii aan aniga dhinto oo cunigeena dhashto oo adigana naag aragtid inaad guursatid inaad naagtaasi cunigeega ay korineenin ama familkaaga u geey ama familkeega u geey midki markaas ku fudud markaas ayuu wuxuu dhahay in maya maxaa ku hadleysa waa dhaleysa wiliiba farxad ayaa ku dhaleysa cunigeena sidaad adiga jacleed waxaan ku sameeyneena aabahaaga waxaana loo bixin doonaa fuad ayuu dhahay in haaska aabahaada fuad la dhigi jiray markaas ayay wixii ku dhahday adiga intaasay tii balanqaad asigiina u balanqaaday markaas kadibna saaladii ayaa la saaray oo way dhashay markii adiga muddo saacado ay ku jirtay ayay cunigi dhashay kalkaalisada ayaa u soo baxday kadibna wixii ku tiray wiil ayaa lagu dhalay aad iyo aad ay u farxay oo kala badbatay xitaa kalkaalisadii ayuu rabay inuu xabsiyo markaas ayuu is celiyay uu naraali geliyay kalkaalisadii markaas ayay wixii ku dhahday qabar kaleeto ama arin kaleeto ayaa jirto oo aad iyo aad umurug badan xaaskaaga aad ayay u xanuunsan tahay ayada dhan way isbedeshay in jaalo ayay noqotay marka in aan daaweyno ayaan rabnaa laba qol ayaa la kala gelinayaa cuniga iyo hooyadiisa hay waayahay u dhahay markaasi cunigii ayaa qol kale la geeyay ayadana qolkii ayaa la geeyay sidii ay meesha u joogay caadil ayaa waxa dhacday in la dhaho iska hooyo sababtoo ah arinteeda meel aad iyo aad u dhib badan ayay mareysa waqtina way qaadanaysa ayay dhahayn markaas ayuu dhahay inta aan bixin ma arki karaa xaaskayga hal mar ma la kulmi karaa markaas ayaa waxaa loo soo geliyay dhar kadibna waa loo geeyay markii loo geeyay ayuu wuxuu dhahay xaaskayga oo hadda quruxda badneyd ayada dhan way isbedeshay runtii ayada dhan nooc kale ayay noqotay jaalo ayay noqotay markii aan arkay runtii waa ishaan weeyay ayuu dhahay caadil aadi aad ayaan u ooyay markaan ooyay kadib ayaa hadana waxaan go'aansaday inaan quraan saaro ee ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan u bariyo markaas ayaa quraankii soo saaray allah ayaan u bariyay intii kadib intii aan ku jiray ayaa dhaqaatiirtii imaaday intan kadib lama joogi kartid ayaa leegu dhahay waa inaan qolka ka soo baxdaa qolkii ayaan ka soo baxay oo waxaan soo aaday xaafadeeda markii aan xaafadeeda soo aaday ayaan si qalbiyan xaaskayga ugu duceeyay inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ii caafiyo laakiin wuxuu dhahay waxyar ayaan isku dayay in aan seexdo markaas ayaan gamay markii aan gamay telefoon ayaa soo dhacay markii telefoon soo dhacayna waxaa la igu dhahay xaaskaaga way dhimatay runtii aadi aad ayaan u ooyay aad ayaa u qeeliyay oo dhahay dhulkii iyo cirkii ayaa ila giriiray laakiin haddana waa khatar alle ayuu dhahay markaas ayaa waxaa dhacday in aan familkayga waco familkeeda waco aan kulligeena soo aadno isbitaalkii
wixii dhahay xaaskayga wixii ay dareemaysay run ayuu noqday. Cunugiina waa la soo saaray hooyadiina iyadoo meed ah ma aysan is arkin. Qabrigii ayaa ahaa hooyadii la geeyay, cunugiina sidaas ayaa guriga lagu keenay. Cunugeyga aad iyo aad ayaan u jeclaaday ayuu dhahay. Kadibna mar walba waan koolkoolin jiray, laakiin anaga xaafad kale ayaan degneyn ayuu dhahay, ama magaalo kale, ciddana magaalo kale ayay degnaayeen. Laakiin ayada waxaan jeclaystay in aan familkeeda meesha ay ku noolaayeen iyo meesha lagu dhalay in lagu duugo. Meeshii ayaa lagu duugay oo dhahay cunugeygana aniga ayaa haystay. Marka mar walba waxaan tegi jirnay xilliga aniga shaqada lahayn, qabrigeeda ayaan tegi jiray, waan ku oon jiray oo waan unduceyn jiray, quraan ayaan akhrin jiray, waana kasoo tegi jirnay oo dhahay. Qalbigeygana ima siineynin in aan xaas kale labaad aan guursado, laakiin faamilkeyga way iga diideen. Sidaas ayuu aheyd ayaa waxaan guursaday oo dhahayaa gabar la dhahayo Xisa. Xisa ayaa faamilkeyga ii dooneen, wayna igu dareen. Markaasna Fuad wuxuu jiray ayuu dhahay, hal sano ayuu jiray, sanad ayaa kasoo wareegatay geerida xaaskeyga. Markaaseeti Fuad ayaa sanad asigoo jiro ayaa rooskii sida faamilkeyga igu dhahayeen. Markaas waxaan dhahay idin kale ii keena. Marka gabar oo Xisa la dhahayo ayaa loo keenay, laakiin shalaayga uu ka shalaynaya Caadil meeshan waaye. Xaaskiisa waxay weydiisatay haddii aad arooseysid ama hooyooyinka faamilkaaga u dhaaf ama faamilkeyga u geey ayuu dhahay, laakiin ma uusan sameynin maadaama cunugiisa uu aada u jeclaay. Wuxuu sameeyey in uu wato oo dhaho cunugaaneeti inaad ii xanaaneysid ayaa kaa rajeynayaa. Adiga gurigii ayaa la tagay, guurkii kadib cunugiina meesha ayuu joogay. Markaas ayaa waxaa dhacday Xiso naagteyda u dhahayaa si fiican cunuga uma xanaaneyneyso, cunto fiican ma siineyso, waana cunuga hal sano jiro, dhibkiisa iyo dheeftiisa ma kala yaqaano. Sidaas ayuu aheyd ayuu dhahay. Ayaa Xisa waxay yeelatay uur, kadibna waxay dhashay cunug. Markay cunuga dhashayna intii yareed ee Fuad xitaa wax yar ha ahaadee ay ku xanaaneyn jirtay dhan way ka jartay, oo cunugeeda oo keliya ayay xanaaneyneysaa. Cunugeegada ayay dhar u gadeysaa, cunugan kalena waxba uma gadeyso. Markaas ayaa waxaan ku dhahay oo dhahay Xisa, Ilaahay kaga cabso, cunugan waa yatiim, ee sidaan ha u galin. Markaaseeti ayay waxay dhahday aniga ma dhalay. Sidaas uu aheyd adiga Fuad silici uu ku soo noolaay, adiga Xisane laba ciyaal kale ayay ii dhashay ayuu dhahay. Kadibna maalin walba waxaa tegi jirnay oo Jimco ah qabriga hooyadiisa, asigana Fuad waan wadi jiray ayuu dhahay. Markii aan wadi jiray oo meesha aan geeyo aniga waan oon jiray, asiga wuu yaraay, laakiin shan jir markuu naqday mar aan meesha islaadna uu aan ooyey ayuu wuxuu igu dhahay baaba maxaad u ooyneysaa. Markaasoo dhahay maama ayaa inta ku jirto. Markaaseeti ayuu cunugii wuxuu dhahay maama Xisa camal ma ahan, maamadaan ma i garaaceyso. Markaaseeti ayuu wuxuu dhahay adiga qalad sameysay, haddii qalad sameysidna way ku tuntay, way ku jeceshahay. Cunugii wax ma dhihin, laakiin wuxuu dhahay hal wax ma kaa codsan karaha, hooyaha ii soo baxda hal mar leh hab haysiiso. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qisada intaan ayaa ku joojinayaa sababtoo ah videoga aad iyo aad ayuu dheeraaday, 4:15 daqiiqo ayuu marooyaa. Qeyb labaad ayaan kasoo sameynayaa inta qisada harsanne. Insha allah waad ku mahadsantahay daawashada. Fadlan sii sheer garay, like na saar. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan allah.